إله الكون وناصرنا من غيرك قلت حيلتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Sheekh Maxamed Haybe waxaan ahay director-ka Makaway Travel waxaan u shaqeeyaa ama mas'uul ka ahay company-gan Makaway Travel hadduu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka dhigo khadamaad badan waan qabanaa oo ay ka mid tahay in aan maaragtay caawino ama muxaadarooyin u qabano ama lectures u qabano dadka maaragtay cumrada intii ku dhex jiraan oo aan culimo ugu yeedhno si ay uga faa'iideystaan dhulka khayrka badan ay joogaan iyo cibaadaadka ay joogaan. Experience badan baan u leenahay dhulkaas oo muddo badan ayaan maaragtay hawshan haynay ka shaqaynaynay. Dabcan dadku waxay ka baxaan madaaraadka Birmingham ama Manchester ama London intaba markaan madaarka ka duulo waxaan tagaynaa Madiina ayaan geynaa inta badan dadka marka hore Madiina dabcan marka tagto masaajidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayaa tagaysaa dhulkii rasuulkii rawdatun min bayni wa bayna minbari rawdatun min riyad al-janna ayaa la tagayaa nabiga ayaa la ziyaaranaya Abu Bakar baa la salaamaya Umar ibn Khattab baa la salaamaya markaa kadibna dhulka famouska ee Baqiic kamid tahay ee Qiblatain kamid yahay ee Quba kamid yahay ayaa dadka ziyaaro lagu geeyaa beerihii timirtii dateska ahayd ee cajwa la oran jiray al-ajwa ya ilaahi ayaa maaragtay la tagi doonaa iyadoo nabigu sheegay qofka subaxii saddex ka cuna sixir iyo iltoonayn haleelin meel qabow oo iimaan nabigu Madiina wuxuu ku sheegay iimaanku inuu ku soo ururi doono qiyaamada ka hor sida ay dabada ama cagabada godkeeda ugu ururto dhulkaas lagu raaxaysan doonaa marka dambana Maka ayaa la iman doonaa oo inta Madiina laga yimaado ayaa Maka la iman doonaa iyadoo marka cimradii la gudan doono marka miiqaadka la soo dhaafay Xulayfa waxaa la iman doonaa Maka iyadoo la gudan doono maaragtay cibaadaadka ay cimrada sida loo gudanayana sheekha guidance-ka idin socda mar walba idin tusayo marka cimradu dhamaato iyadana waxaa loo geli doonaa in ziyaaraadka ama mazaaraadka Maka la tago oo qaarul Hira godkii nabigu galay sallallahu alayhi wasallam godkii Ilaahay ku caabudi jiray Jabal ar-Rahma meelaha taariikhiga islaamiga ee qofka islaamka raad ku sheegaysa ku reebaysa ayaa la geeyaa dadka si ay ugu helaan meeshan ay tahay meeshii saxaabadii Nabi Maxamed dadkii khayrka badnaa ay tageen oo aad u baahan tahay noloshaada inaad aragto marka dhulkaas waa dhul aad u fiican hoteelada شو 5 ستار كابن وكينا ساعدها كلاك تاور كاركتان دين عيد هو اللي لك يلا هيلتون كافينيا ليدادو ماريوت ليدادو أنجم كوسن وكينا بفاي عنتو صدا أولا تهاي بالقراع ذا أي كعنايا حنقول تلاقى اللي قف كينو عباده يراحوا إلهي وكعبده ويمادو أو عبادة ده مركو سود يسوي صلاة العقيمة يوقعد كرا مركاو حنقف كي أنسق دوران متكدوان كا أو إكرامي أو كدوان مركادتك حنقول بشاريننا ودقن Birmingham iyo muslimiinta adduunyada oo dhan in ay markay Madiina yimaadaan Madiina muddo joogaan Maka ay yimaadaan Makana ay acmaasha qaban doonaan hudalada 5 star kan ay gali doonaan transportation diyaaradda marka laga reebo waxa kala noqon doona wax qanciya dabcan marka ay dhamaadaan intii aad fasax ku joogtay Maka iyo Madiina iyo dhulka khayrka badan waxyaabahan dadka geeyna waxa kamid ah inta ay maaragtay Madiina joogaan qofkii jecel caana gel baan u geeyna iyo maaragtay dhul aan ka soo cabo marka waxaan ka soo noqonaa Jidda oo Maka ah airport-keeda ugu dhow la isticmaalo marka Maka laga soo baxo waxa lagu soo noqdaa airport-ki London ama Birmingham ama Manchester iyagoo dadka habiya timirtoodii sida cibaadadoodii soo gutay soo maydhmay insha Allah ta'ala wixii dunuubaha ka soo maydhmay qofku xagga hoose wuxuu ka arki karaa website-kayaga iyo link-iga iyo Facebook-ga waxa uu ka arki karaa وعباده holidays ku jira in xarameynka la aada waxayna qofka ka caawinaysaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala inta adduunyada ka baxo aakhiro u baxo oo marfirna oo kale dhul cibaado iyo khayr iyo diin laga hadlayo ajar u tago saasan ugu caawinaa dabcan sida la wada og yahay magaaladan Birmingham oo magaalada labaad ee Ingiriiska waana magaalada koowaad marka la eego muslimiinta intaas oo boqolaal oo masaajid baa ku yaal oo sunniya intaas oo kumaan arday wax ku barta oo ku qalin jabiya xagga islaamka ومقالة قرية صورنيسو دول إسلام باتشوكتا مركا اعتمادو انتاسو اجنسي باكو يال لكن وحيابانا نو كدوانا وحكامي دا داد بروفيشنال waxay garanayaan garanaya Ingiriisi iyo Urdu iyo Carabi iyo Soomaali ba ku hadlaba office-ka jooga oo ka caawin kara wax kasto aad u baahan tahay masaajidadan ama magaaladan masaajidada ku yaala aad muslimiinta ugu badan duruus safar badan baa ka socda cilmo badan baa joogto qaarkood caan yihiin marka waxaan idin leenahay bee ku soo dhawaada Birmingham iyo headquarter-kayaga maartay kula soo dhawaada Makaway Travel oo adeeg hufan oo xalaal idin haysa insha Allah ta'ala
waxaan idinla socodsiin lahaa ama idin dardaarmi lahaa inaad ku xidhnaataan channelka youtube-ka Makaway Travel, waayo barnaamijyo fiican baan dadka Soomaalida usoo wadnaa ama af Soomaali ku hadla oo dhulkii taariikhiga islaamiga ahaa sida Andalus iyo maaragtay Qasdandiiniya taariikhda islaamka ku lahayd rixilaad jaban oo intay ka duulaan madaarkooda Maroko geynaya ama maaragtay xeebaha maaragtay magaalooyinka ku yaala Turki geynaya ayaan usoo wadnaa. waxaan idinla socodsiin lahaa inaad ku socotaan ama la socotaan channelkaas wixii update iyo wixii fariimaha nagu soo gudbisaan. waa idin salaamaya. assalaamu calaykum. يا إله الكون وناصرنا من غيرك قلت حيلتنا بك يا الله تعلقنا بك يا الله يا إله الكون وناصرنا من غيرك قلت حيلتنا بك يا الله تعلقنا بك يا الله بك يا الله.